laga hadlay saxafiga waa muhiim wuxuu muhiim u yahay nolosha wuxuu muhiim u yahay bulshada wuxuu muhiim u yahay qarannimada saxafiga dadku xiriiriyaa dadkii dawladdana waa xiriiriyaa dhacdooyinka soo tabiyaa aqoon buu soo kordhiyaa madadaalana waa sameeyaa marka ahmiyaddaas weyn waxaad ogtihiin xataa qaybo kala duwan oo journalismka maanta uu leeyahay ama investigative ha ahaado ama developmental ha ahaado horumarka bulshooyinka ku qaataa wuxuu ka qaataa inuu baaritaan ku sameeyo dhacdooyinka aan aad loo arkin dhinaca kalena saxaafadda ama saxafiga naftiisa waa mindi laba af leh sida dhanka wanaagga uga shaqeeyo ayuu dhanka kalena dhibaatada uga shaqayn karaa genocidekii ka dhacay ruwanda waad ogtihiin dowrkii saxafiyiinta qaarkood ay ku lahaayeen kulligood maaha qaarkood ay ku lahaayeen saxafiga marka laga hadlayo dhaqan ahaan waa birmigeydo dilkiisa ma banaana maxaad saas u leedahay dhaqankii hore saxaafad miyaan qabnay ahaa dadka gabi ayaa saxaafadda noo matalaayay gabyagana lama dilo waa dhaqan aad u baahsan ninka gabyaga wuxuu cabiraa dareenka dadka wuxuu xiriirayaa bulshada wuxuu tilmaamaa wanaagga wuxuu tilmaamaa xumaanta gabayada qaybo ka mid ah fidnay ka taliyaan iyo dhibaato marka dhinac wanaagsan suu gabayga u lahaa dhinac xunna uu lahaa saxaafadana dhinac wanaagsanna way leedahay dhinac xunna way leedahay xadiid waxaa jira rasuulka salatu lah sl laga soo wariyay bukhaari uu sheegaayo ina min alsixri ina min albayaani la sixraa bayaanka oo ah fasaaxada oo dadka afqabeenka ee hadalkooda waa nooc sixir ka mid ah qofkay soo jiidanayaan haddii rabaan dhanka wanaagay u jiidayaan qofkaas qof wanaagsan oo wax wanaagsan qabanayo noqonaya haddii kalena dhanka xumaanta intay u jiidaan ayuu xumaan iyo burburka shaqaynayaa marka mas-uuliyadda saxafiyiinta saaran waxay tahay haddii la rabo qoriga in la aamusiyo soomaaliya nabad ay noqoto afrika nabad ay noqoto adduunka uu nabad noqdo adinka ayaa lafdhabar u ah waddankan waa waddankiinnii badankiin waxaad dhalateen intii lagu jiray dagaalada sokeeyaad dhalateen waad ogtihiin duruufta adag waddanka u maraayo qofka soomaaliga shalay waa la dilaayey maantana waa la dilayaa laakiin qofka dilaya ma garanayo waxa uu dilaya qofka soomaaliga ah qofka soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay dowlad macno leh oo adeegiisa badqabkiisa horumarkiisa danihiisa uu ilaalisa sida adduunkaba dadka ay ugu nool yihiin xasilooni iyo horumar ayuu xaq u leeyahay maxaa looga hortaagan yahay cadowga naga hortaagan yaha waaye maxay noo dilayaano oo noo dhibaataynayaano nabad iyo horumar aan uga laanahay waxaan rajaynayaa dowrkiina meeshan aada buu muhiim u yahay marka laga hadlaayo wada shaqayn inay jirto dhanka dowladda dhanka bulshada iyo adinka waxaad ka wada shaqayn kartaan dadka dowladnimadeenna diidan xasiloonadeenna diidan qaranimadeenna diidan inaan hore u socono diidan sida nabadda ah oo horumarka lahoo sharafta lo adduunka loogu nala inaan unala dadka diidan waad ka shaqayn kartaan inaad iftiimisaan qaladaadka ay leeyihiin waxaad ka shaqayn kartaan inaad bartaan u tilmaantaan wadada saxda inaysan ahayn waxa ay sameynayaan ficilada ay sameynayaan oo xunxun waa inaan la buunboonin waa in soomaalida marka la fiiriyo ama shacab ha ahaato ama dowlad ha ahaato dhinacyo tira badan oo aada u wanaagsan ayay leedahay laakiin waxaad u malaysaa waxaan u samaysannahay soomaaliya haddaan nahay mucaarad dowladnimada xoogaa waa ku rafaadnay maadaama aan ku rafaadnayna baawarka waana dhibayaa saas daraaddeed waxaan rabnaa markii dowladda ay wax samayso haddii wax qalad yar ay gashan in la buunbuuniyo wanaag weyn hadday samaysan aada inaan loo sheegin marka bal dib dhinacaas ha looga fikiro waxqabadka bulshadan ha lasoo bandhigo dhanka wanaagsan waxqabadka dowladdan dhanka wanaagsan ha lasoo bandhigo taas macnaheeda maaha dhaliilaha ha laga tago saxaafadda waxay u taagan tahay inay iftiimiso qaladka si loo saxo ee maaha inay buunbuuniso qaladka si fidno ay u dhacdo salaan carabay waad gabaydiisa abayd waxaa ku jira ka mid ah ee afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara eh marka qalinka waxa aad qoraysid iyo warka aad tabinaysid wuxuu la mid yahay mindi ama qori aad dadku dilayso la mid yahay warkaad qortad ama aad tabinaysid marka qaarkood waxaa laga yaba dagaalo inay ka dhashaan oo dad inku baaba-aan qofkii warkaas tabiyey ha ogaado ama qoray dhibka meeshaas ka dhacay waxba ku leeyahay
adduunkan waxbu ku leeyahay aakhiradan waxbu ku leeyahay marka qofka saxaafiga waa inuu dareemaa inuu mas'uul yahay mas'uuliyaddiisa sharciga hortiisana ay tahay mid un la isku xisaabinayo haddee maalinka qiyaamada la tagana ilaahi subxanahu wa tacala addoommadiisa u xisaabinayana xisaabtaas waa jiraysaa badbaadadiina iyo xoriyadiina in qofka uu sheego wuxuu aaminsan yahay freedom of expression iyo saxaafadda inay xor tahay dastuurkeena ku qoran tahay gorgortan ma leh qofka saxaafiga wuxuu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa cabiro qofka muwaadinka soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay dareenkiisa inuu cabiro laakiin waxaa la rabaa cabiritaankaas xuduudda mas-uuliyadda inaysan dhaafin qofka xaq uu leeyahay waajibna waa saaran yahay markasta oo aan rabno markasta oo hadaan rabno inaan guulaysano waa inaan isu dheelitirno xuquuqdeenna inaan wixii aan rabno inaan cabirno dhinaca kalena aan qaadano waajibkeena ah waddankeena iyo dadkeena dhibaato inaan u geysanin marka waa idinkugu hambalyeynayaa muhiim ayaad u tihiin nolosha muhiim ayaad u tihiin dowladnimada adinka naftiina power ah fourth power aad tihiin awooddiinaas haddaad si positive u adeegsataan waa horumar iyo wanaaga la gaarayaa anoo ku hadlaya wasaaradda amniga iyo waxaan aada idinkugu caddaynayaa in aada looga dadaali doono qof kasta soomaalida muwaadin ah inuu si badqaba gurigiisana uga soo tooso shaqadiisana si badqaba u aado danihiisana si badqaba uu u maareeyo laakiin badqabkaas iyada ah waa dadaal ay tahay in dhinacyo badan uu ka yimaado aan iska kaashanno qofka muwaadinka ah waxa ugu muhiimsan u baahan yahay waa inuu habeenkiina nabad ku baryo subxiina hawshiisa nabad ku aado caafimaadna ilaahay subxaanah wa tacaala asaga jirkiisa uu siiyo marka nolosha ilaahay baa bixiyey ilaahay baa hibeeyey ilaahay unbaana qaadi kara qofkii ku xadgudba nolosha qofka bini aadamka ama saxafiaada ama yuu ahaanina waa dambiile marka wixii dhaca waa in laga wada shaqeeyo dowladda iyo shacabka iyo saxaafaddaba ay ka wada shaqeeyaan sidii waddo sharci ah loo marsiin lahaa marka saxafiyiinta waxay leeyihiin xuquuq dastuuri ah waxay leeyihiin xuquuq qaanuunka u cabiraayo waxay leeyihiin xuquuq akhlaaqi ah taariikhda dhaqanka iyo diintaba intaba qofka muwaadinka iyo qofka saxafiga gaar ahaan waxay siinayaan xuquuqdiisa inaan lagu xadgudbi karin dhanka kalena saxaafadda waxaa laga rabaa inay ayadana xuduuddeeda ay ilaaliso si xuduudaha aysan iskugu furmino dhibaato halkaas aysan uga imaanin marka aan ka wada shaqeyno waddankeena soo nabad ku noqon lahaa sidii dowladnimada oo hana qaadi lahayd wixii dhibaato nagu wada ah aan wada tilmaano wixii wanaag noo wada ahna aan kor u qaadno mar kale waa idin hambalyeynayaa waxaan rajeynayaa talooyin dhaxalgal ah inay ka soo baxaan halkan talooyinkaas annaga waxaan diyaar u nahay qaybta nagaga aadan inaan ka qaadano waa mahadsan tihiin waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakaca ah goobaha iyo dhulalka ay degaan dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay mar alaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 6-9 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan milkiile qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto haddaba qareen maxamed cabdi daahir ha inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiiliyaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah qofka barakacaha oo ka soo cararay naftiisa la soo cararay waxaa laga rabaa meesha uu degaayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degaayo qofka uu la macaamilaayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay hadduu uu meesha markuu soo dego wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uu yahay ama gacan ugu haayo haddii uusan wakaalad ahayn uu milkiilo yahayna warqaddii milkiyadda ay laga hubiyo taasna ay fududayn doonto
een xafiiskan u fududayn doono colaad loo fahmo een hadii uu soo baxdo marka dhulkiisa maadaama dhulka qofkaanu ka kireeyay si ku meel gaar ah uu kireeyay haduu soo baxdo waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor inuu u soo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisa shalay qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo marka sidoo kale qofka markii meesha laga diray laga kicinayo waxa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray customer fiican uu ku lahaay sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay dhammaantood waxay noqonayaan dad derbi jiifa iyadoo waxbarashona haystay meesha inay ka haysteen laga yaabo dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyay hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO.